wanaagsan dhigistaal waxaad ku soo dhawaataan warka dhuhur qodobada ugu door karoona waxa kamid noqonaya dawladda Soomaaliya oo beenisay in diyaaradaha dagaalka Turkiga duqeymo ka dhacay gobolka Shabeelada Hoose ay ku dileen dad rayid ah faahfaahina dheeraad oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay duqeyn ka dhacday Shabeelada Hoose oo lagu dilay ajaanib ka barbar dagaalamaysay kooxda Al-Shabaab Hukoomada Soomaaliya oo ka warbixisay hannaanka guud ee maaliyadda dalka iyo arrimaha deyn cafinta. Golaha warbaahinta qaranka oo ka hadlay arrimaha horyaala kadib walaac xoogan oo lagu muujiyay hannaanka loo magacaabay. Shirka looga hadlayo maareynta xakamaynta hubka iyo rasaasta oo la filayo in maanta la soo gabagabeeyo iyadoo lagu wado in laga soo saaro go'aamo. Imasha iyo dhaawac ka dhashay iska horimaad magaalada Boosaaso ku dhaxmaray ciidamada Puntland iyo rag la sheegay in ay dejinayeen hub sharci darro ah. Qaramad midoobay oo sheegtay in ka badan 3 milyan oo ruux ay ku barakaceen colaadda Myanmar. Iyo Mareykanka oo Israa'iil ka joojiyay shixnad hub ah oo uu dhoofin lahaa. Wiilkaygiyo he ISO 3 isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay aba matay aad rabtaa mise tabeelle tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSH Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaameyso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega kale ku soo dhawaada warka duhurka idaacada kulmiye waa maalinnimo 4 taariikhdu waxay ku beegantahay 8 bisha May sanadka 2024 inta dhageysteen qodobadii warkeena duhur ugu door korona ay ahaayeen haatan ku soo dhawaada isagoo faahfaahsan aynu ku bilaawnay dawladda Soomaaliya ayaa beenisay in diyaaradaha dagaalka Turkiga ay dad rayid ah ku dileen deegaanka ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay san jirin khasaare dadka rayidka ka soo gaaray duqeymaha ay fuliyeen diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Turkiga kuwaas oo dawladda Soomaaliya ka caawiyay howlgalada dhanka cirka wasiir ku xigeenka warfaafinta Soomaaliya oo ka jawaabay warbixin ka soo baxday hay'adda u dooda xuquuqda aadanaha ee Amnesty ayaa sheegay in aanay dawladdu haynin xog dad rayid ah oo wax ku noqday howlgalada lagu baxsanayo Al-Shabaab howlgalada ay ciidamadu ku jiraan waddanka oo dhan ayay ka socdaan annaguna waxaan ku sheegi karno waa howlgal ay fuliyeen ciidamada oo ma jirto waxyeelo dadka rayidka ka soo gaartay iyadan kuna feejignaan heer sare ah ayay ku howlgalaan ayuu yiri wasiir Cabdiraxmaan Al-Cadaala oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da wasiirku xugeenka warfaafinta waxa uu sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan droniska ee laga leeyahay dalka Turkiga ay caymay yihiin bartilmaameedyadooda Al-Cadaala ayaa sidoo kale waxa uu sheegay goobaha kala duwan ee dagaaladu ka socdaan inaysan jirin war sugan oo ku saabsan dadka shacabka ah oo waxyeelo soo gaartay waxaana inta ku daray in dawladdu ay si joogto ah dabagal ugu sameeyso cabashooyinka dadka ka soo yeera Amnesty International ayaa warbixinteeda ku sheegtay in 23 qof oo rayid ah lagu dilay laba weerar oo ka dhacay Soomaaliya kuwaasoo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay sameysay shirkadda Turkiga ee Baykar Isla wararkii aad u qeymaha la xiriiray hadii aan ku sii soconana waxa warar dheeraad ah ay ka soo baxayaan qasaaraha ka dhashay duqeyn ka dhacday gobolka Shabeelada Hoose taas oo ay wararku sheegayaan in lagu dilay ajaanib ka barbar dagaalamaysay Al-Shabaab Cabdi Nasir Maxamed Maxamuud oo warka duhur soo saaray ayaa qodobkani si faahfaahinaya warar dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qasaaraha ka dhashay duqeyn xoogan oo ka dhacday deegaanka Kunya Barrow ee gobolka Shabeelada Hoose taas oo la beegsaday goob ay ku shirayeen saraakiil sare oo ka tirsan milishada Al-Shabaab duqeynta oo bartilmaameedkeeda ahayd mid ay sii qorsheeyeen saraakiisha ayaa waxa ay shaaciyeen in la beegsaday xubno ka tirsan milishada Al-Shabaab oo goob ay ku shirayeen afar gantaal ayaa la sheegay oo culus in lala eegtay gudaha magaalada
kunya buru ee gobolka Shabeelada Hoose ku aas u qarkood la helay xarunta ay ku jirayeen saraakiisha shabab ka tirsan halka kubo kalena lagu burburiyay gaadiid ay lahayd kooxda al shabab wararka ayaa tilmaamaya in saraakiisha ugu badneed oo dagaalamayaasha al shabab ka tirsan halkaas lagu dilay warar kor dhacayna la ayaa sheegaya in ka badan 60 xubnood oo isugu jiraan horjoogayaal iyo milishaad ka tirsan al-Shabaab lagu dilay duqeyntaas kuwaas oo ku jiraan saraakiil ajaanib ah wadamada ilaa hadda la shaaciyay saraakiish ajaanibta ee la dilay waxay ka soo kala jeedaan Kenya, Sudan, Yemen iyo wadamo kale saraakiil Soomaaliya oo ka tirsan milishaad al-Shabaab ayaa duqeyntaas lagu dilay kuwaas oo fadhiyay shirka xilliga la duqeynayay kunya barro iyo deegaanka kale oo ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose waxaa ka dhacay duqeymo xoogan oo la eegto milishaad al-Shabaab dawladda Soomaaliya ayaa soo kala filaya in saacadaha soo socda ay faafayaan dheeraad ay ka bixiso duqeyntaas la soo wariyay in xubno badan oo ka tirsan milishaad al-Shabaab lagu la beegsaday isla markaana ka dhacay kunya barro deegaanka Hoose maada al-Shabaab ninkooda weli ma aysan ka hadlin duqeyntaas la eegtay oo lagu dilay xubnaha tirsan ee kooxda ka tirsan oo ay ku jiraan ajaanibtaas ka barbar dagaalamaysay golaha warbaahinta qaranka ayaa ka hadlay arrimaha horyaala kadib walaac xoogan oo laga muujiyay hanaanka loo magacaabay wariyaha Cabdiraxmaan Axmed Gaal ayaa faahfaahinay xubnaha ka tirsan golaha warbaahinta qaranka ayaa maanta shir jiraayay ee Muqdisho ku qabteen waxay kaga hadleen arrimaha horyaala golaha warbaahinta qaranka Maxamed Shiil Xasan oo ah gudoomiyaha ku meel gaarka ee golaha warbaahinta qaranka ayaa ugu horeentii halkaas ka hadlay isagoo faafayay waxa horyaala golaha warbaahinta qaranka golahu wuxuu ku shaqeynayaa hanaanka madaxbanaanida waa gole madaxbanaan waa gole u dhaxeeya dawladda saxaafadda iyo shacabka dadweynaha u dhaxeeya golahu waa gole arbitri oo marka dhaxdhaxaadin iyo waxyaabaha u baahan xalka dacwadaha yimaada laga yaabo in loo qabsado qaarkood ee saxaafadda qaar dawladda looga dacwoonayo qaar looga dacwoonayo shacabka ay u dacwoonayaan saxaafadda in intaas oo dhanba ay fiiriyaan oo marka ay ka jawaabaan baahida jirta ee ah in la helo saxaafad muunad leh oo shaqeynaysa oo la jaanqaadi karta saxaafadda caalamka golahani wuxuu xal u yahay in meel la iska dhigo oo la iska dhigo in waxyaabo badan oo ku soo noqnoqonayay madax maskaxda dadka ay ka baxaan sida in wariye la iska xiri karo oo muddo lagu hayn karo xabsiga Maxamed Cabdullaah Kooshin oo gabagabadii halkaas ka hadlay waxa uu sheegay in golaha warbaahinta qaranka uu yahay mid u dhaxeeya bulshada rayidka warbaahinta iyo dawladda isla markaana uu ka shaqeynayo sidii uu kala gargaari lahaa dhinacyadaas iyo dacwooyinka kala duwan ee isku haystaan waxa uu sheegay inay bilaabi doonaan inay diiwaan geliyaan warbaahinta iyo wariyaasha si shaqada warbaahinta loo dheeli tiro oo hadda golaha horyaala oo la qaban doono waxa ka mid ah dhameystirka sharciyada warbaahinta tusaale ahaan magaaladan Muqdisho iyo guud ahaan dalkeena waxa ka jirta warbaahin waaweyn oo aan haysan shatiye ay ku shaqeeyaan waxaan u qaban doonaa muddo cayiman madaxdoodan la fariisan doonaa waxaan ku wargelin doonaa in ay qaynuunka ilaaliyaan isla markaasna ay yeeshaan sharciyada ay ku shaqeeyaan tan warbaahinta marka la dhameeyo waxa ku xig doonta hadii rabeyno wariyaasha Soomaaliye laftarkooda in loo sameeyo aqoonsiga wariyinimada si waafaqsan xeerka goluhu uu la fariisan doonaa wariyaasha qofkii soo buuxiyay shuruudaha wariyinimo akhlaaqda laga fiirinayaa khibradda shaqada laga fiirinayaa macluumaadka uu gudbinayaa laga fiirinayaa waayo aragnimadiisa laga fiirinayaa background soo raala eegayaa si waafaqsan xeerka golaha markaas wuxuu runtii ku hawlgali doonaa oo sameyn doonaa in wariyahaas uu yeesho kaar aqoonsi ah kaarkaasina wuxuu leeyahay faa'iidooyin badan haday tahay dhinaca nabadgelyada badqabka haday tahay iyo sidoo kale in uu tixgelin gaar ah ku yeesho kaarkaas la siin doono saxafiga Soomaaliyeed wuxuu siinayaa protection ixtiraam buu ku helayaa waxaana loo aqoonsanayaa wariye rasmi ah oo ka diwaan gashan wasaaradda warfaafinta iyo golaha warbaahinta Soomaaliya golaha warbaahinta qaranka ayaa ka kooban 9 xubnood waxaana 14kii bishii Maarso ee sanadkan meel mariyay golaha wasiirada Soomaaliya iyadoo inay ka soo horjeesteen qaar ka mid ah warbaahinta madaxa banaani iyo ururada u dooda warbaahinta iyo saxafiyinta wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Ciige oo shir jiraad ku qabtay magaalada Tan Muqdisho ayaa sheegay in uu kordhay dakhliga dawladda 300% dhanka kale waxa uu sheegay in deemaha uu Soomaaliya ku leeyahay bangiga Islaamka dhawaantan laga cafin doono maru arrimahaasi ka hadlayna waxa hadaladiis ka mid ahaa
marka dakhliga aan rabo inaan hadda idin ka waramo kororkiisa waa dakhligi 4 bilood ee sanadkan laga soo bilaabo bisha January ama bishii koobaad ee sanadkan ilaa bishii afraad ee hadda soo dhamaatay ee dadaalada dakhliga ee la sameeyay runtii dadaal aad u waaweyn ba wasaaradda ay ku hawlanayd oo isugu jira dib u habeyn dhanka siyaasadaha iyo dib u habeyn dhanka shuruucda iyo maamulka intaba iyo sidoo kale in la soo kordhiyay oo la dardar geliyay oo runtii aan aad uga faa'iideysanay tiknoolajiyada oo aan u isticmaalay tiknoolajiyadu inay door weyn ka qaadato ururinta dakhliga sidoo kale isla xisaabtanka dadweynaha oo cashuur bixiya ah iyo dowladda intaba haddaad u fiirsato waxaan rabaa inaan isukiin barbar dhigo dakhliga soo xarooda 4 bilood waa imisa muxuu yahay sanadkan sanadkii ka horreeyay 2023-ka 4 bilood ee 4 u dhigmay dakhligii soo xarooday imisu ahaa si aad markaa dadku ay u arki karaan halka aan ka nimi iyo halka aan joogno sanadkii 2023-ka ma soo qaadanay sanadadii ka sii horreeyay oo ka sii yaraa 2023-ka bishii Janaayo ama January ilaa bishii afraad dakhliga soo xarooday maalin kaba bilaabo 2023-ka si aad u heli kartaan saddex sano isku xigay sidoo isu bedelay tusaale fiican aan idin siiyo 2022-kii bishii January ama Janaayo qofba sidoo u yaqaano ilaa April bishii afraad dakhliga soo xarooday dawladda soo xarooday wuxuu ahaa 37 milyan ama 73 milyan waa 2022-kii 4 bilood ee ugu horeeyay sanadka 2023-kii oo sanadkan ka horeeya 4 bilood bisha koobaad ilaa bisha afraad dakhliga dawladda uu soo xarooday wuxuu ahaa 89 milyan waxa maanta magaalada Muqdisho maalintii labaad ka soconaya shirka xakamaynta hubka kaas oo la filayo isla maantaba in laga soo saaro go'aano shirkan oo looga hadlayay xakamaynta hubka rasaasta iyo walxaha qarxa ayaa waxa maalinimadii shalay ee magaalada Muqdisho ka daafuray wasiirka xogeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya shirkan ayaa inta badan waxa lagu lafagurayay sidii loo xakamayn lahaa hubka iyo sidoo kale walxaha qarxa go'aanada la filayo maanta inay ka soo baxaan ayaa waxa warbaahinta u sharaxaya Cabdi Kamil Macalin Shukri oo ah agaasimaha arrimaha bulshada ee wasaaradda amniga maanta waa maalinta labaad shirweynaha qaran maareynta hubka iyo rasaasta iyo walxaha qarxa maanta ajenduhu waxa waaye in la ansixiyo qorshaha 2024-2025 oo xalay ilaa shalay iyo laga shaqeynayay asixintiisi maanta waaye oo la ansixin doono labo maanta waxaan ugu soo biiri doono haduu Ilaahay yiraahdo madaxda ayaan ugu soo biiri doonto taliyaashii aan ugu soo biiri doono madaxdihii wasaaradaha ayaa laga yaabaa inay ugu soo biiraan sidoo kale to waxaa la rabaa in la soo bandhigo waxyaabihii aan qabanay labada maalmood ugu dambeeyay oo dhan iyo waliba habkii hadda wixii ka dambeeyo hubka iyo rasaasta iyo waxyaabaha qarxa dalka loo maareyn lahaa hay'adaha laftooda ma aragtay gacanta ka geysanayo iyo habkii ay noola tacaamuli lahaayeen maanta waa uu ka duwan yahay maalinta hore waa maalin muhiima madaxdana wixii aan haynay aan u soo bandhigi doono intaas ayuu maanta ku saabsan yahay gabagabadana waa in warrami doonaa insha Allah aad buu uga ballaaran yahay waxa yeele maanta waa maalintii gabagabada ahayd oo soo xiritaanka ahaa sidaan idin sheegayna madaxda ayaa ku soo biiri doonto ayada ayaana ka hadli doonaan wixii aan qabanayna ayaana maanta aan ku ansixin doonaa waxa ugu weyn waaye iyo habka hay'adaha maalgelinayo ay ayagana noola shaqeyn lahaayeen halka warkaasi duuraad kala socotaan waa idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho markan akhbaaraadka dibadda Mareykanka ayaa toddobaadkii hore hakiyay shixnad bambaanooyin ah oo uu u diri lahaa Israa'iil sababo la xiriira walaac laga qabo sii socoshada qorshaha Israa'iil ee ku aadan duulaankeeda ka dhanka ah Marinka Rafah shixnadan ayaa la sheegayaa in ay tahay tiro badan oo bambaanooyin ah oo aanu ku jirin hab oo ma aanu ku jirin hub kale Israa'iil kama filcelin walwalka Mareykanka ee ku aadan baahiyaha bini'aadantinimo ee dadka rayidka ah ee Marinka Rafah taas beddelkeeda Israa'iil ayaa horay ugu socota duulaankeeda Rafah iyadoo la wareegtay gacan ku haynta aagga laga maamulo Marinka Rafah
ugu dambeyntiina qaramada midoobay ayaa waxa ay sheegtay inay sii kordhayaan dadka ka barakacaya colaadda waddankaasi Myanmar. Qaramada midoobay waxa ay sheegtay in haatan dadka ka barakacaya colaadda waddankaasi ay ka badan yihiin 3 milyan oo ruux. Dadkaasi waxa la sheegay in 100% ay barakaceen 6 bilood ee ugu dambeysay. Dadka nugul ay saameeyeen colaadaha waddankaasi Myanmar waxaa ka mid ah haweenka iyo carruurta, kuwaas oo guryahooda ka barakacay. Dhibaatadan waxaa ay timid kadib markii waddankaasi uu afgembi ka dhacay 2021, iyadoona xukunka laga tuuray haweeneydii waddankaasi hoggaamin jirtay awoodda badanna ku lahayd. Waxaa jirta in sidoo kale si weyn looga cabsi qabo in colaadaha waddankaasi oo sii socda in dhibaatadu ay intaan ay kasii kordhi karto. Qaramada midoobay waxa ay sheegtay in ilaa haatan dadka la diiwaan geliyay ay ka badan yihiin 3 milyan oo ruux, kuwaas oo guryahooda iskaga barakacay. Waxaana jirta in weli waddankaasi qaybo badan oo ka mid ah ay ka soconayaan dagaalada u dhexeeya militariga iyo sidoo kale kooxaha falaagada. Guud ahaan warkii duhurad kala socoteen warbaahinta kulmiyeena waa naga inta.